jaamacadda Somaville ayaa magaalada muqdisho ku qabatay maanta shir sanadeed cilmi baaris ah ujeedada shirkan cilmi baarista ah ayaa ahaa ogaanshaha macluumaad cusub waxaana madasha shirka aqoon-yahanadii ka soo qayb galay ku soo bandhigeen cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyay la taliyayaal dawladeed professoro madaxda sare ee jaamacadda Somaville ardayda jaamacadda aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirkan ayaana goobjoog ahaa ugu horeen madaxa cilmi baarista jaamacadda Somaville maxamed geedi shiiqow ayaa furay madasha shirka cilmi baarista jaamacadda mas'uuliyiinta iyo qubradii ka soo qayb galay shirkan ayaa madasha ku sharaxay cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyay iyo muhiimadda ay leeyihiin anaka hadda rajo fiican oo haleena uranium shidaal iyo gaas iyo kulli waa u baahana in la soo saaro shaki kuma jiro laakiin heshiiskaas lagu soo saaray hadal ka ubi public hal galay dadka loo sheego hadii kala close oo galo wuxuu keenaa isticmaalka qaabka uu rabo wadamada qaar oo Afrika Nigeria ka mid ah shidaal badan laga soo saaraa laakiin looma ogol refinery wadankeeda inay ka suubis waa lagu soo sifeeyaa oo lagu soo naqa anaka arko shidaal soo saaraa refinery la hajirna heshiisyada kaas si ay u dhicin waa corruption aan wali ka hadlayna in public dadka loo sheego waxa lagu leeshii qodob waa lagu leeshii kara intaas percentage alaale intaas adaale بلوغ هبل أذال لكن هالشيء سيدا قار استعماركم قلنا يجرو. حواية وحياة خمسة بطل أنا كلا خمسة لكن أنك وحنا قال تبع كو أرتمك وجوه رئيسة ما كان كهلا ينو تعليم يعني بعدما كهلا ينو عارف بعدنا صوتنا بتقوالي تلات منهجك برشة يقابل الله براي معلمك منهجك جامعة ضحى سكول هذا أنت يضل الحاجات جوا سيصاب بحان دكتي أو إديشة جا ماتيريال صح إلى ذلك الجلوس إلى ذلك عصب بعض حاجة صدق بحاجة ما ذهب ذلك بالرد ذلك لك ما يمارس ذلك لك ما يمارس قدم كاسنا قدم خلابنا وحاول عقل محمد إنه يجوجونه عيدتك أجنبي جا وحين نور كانوا نلف يعينه وحين نور إنه لفينه أنا أقول لا نمع بدون الجامعة لها سومالية الجامعة سومالية كتها ربيل فرعون كنت أبى بقعدين يا هو شيء خطير. هذا هي بعض جامعة وحنسمين دون براتهم. أنا قلت لك أنا جامعة إن يكسر بندقان إنه بارسيدا. كيش أقول لكم إنه بارسيدا كسر دون اللابتا. أولا بالوصول عند. وحنا إنه بارس ما تيشون بلا قلتي إن جامعة خلاتنا. إمتى كدول صوب بندقان. سمة تقارنا أنا قلت حل واره أم حلول شيء لو جارو. أبى بقعدين أقول صوب بندقان دون دياله إنه أبى بقعدين يا قويان كدول. وحنا يا بوليشته وحنا جينا لمانتي نصوب بدي دولنا نقوم قيمة بدل أو نقوم دولنا سل هرمين تدلك هذا من بقادين إياه وقدام بين ماذا حسرة جامعة Somaville الدكتور عبد النور الشيخ أحمد أي سوحري فرقة شرع علميات كوحونا شرحي وجدت جامعة كلها هاي قبشة شرع علميات كان ومالين قف والبابا وسلربا ينسوي جيريو أفكار تيسكالدون أفكارها كالدون لابد هرمارين عيو بلشين كالدون عالم كدارهان بلشين الصومالية ماش عن واحد هاي ومدر عن وجود قالناي إن يكون مسوا المبارياش كالدون الصومالية سي أيوة قيم غاتان سيدي الله حلين لها دباتوين كالدوان وضن كان كجر نشاس وعن لو تلقى إن دمان ذاتك مهم كان بلشدة وحبرتي إن أي مدشاس كل مسو محايتها هي مركة وجددها لغلية هي مدشان وجددها لغلية هي وحيتها هي مركة وقوه الرئيسة إن كل شيء ولقد بوضع كان واحد كجرا معالم كواحد كجرا دباتوين كالدون دباتوين كاس كالدوننا كل شيء والبابا وحي وقد جذبتي هاد بس إذا أيوة أذيك ستة عقل جدا أغنت جدا مسكح جدا إياه حرفها كالدون bulshadeeda dhexdeeda ka jira oo loo baahan yahay in la kulmiyo Soomaaliya haddaan tusaale soo qaadano waxaan haysanaa aqoon-yahano fara badan laakiin waxaa laga yaabaa inaanay jirin forumkii ama madashii kulmi lahayd si ay iyagu kala faa'iidaystaan kadibna u soo gudbiyaan waxyaabaha bulshada faa'iidadooda taasoo lagu heli karo madasha sidaan oo kale ah inay isugu yimaadaan marka hore iyagu ay doodaan aaraa soo gudbiyaan markay aaradaas soo gudbiyaan kadibna ay la wadaagaan meelaha muhiimka ah in kow bulshada lagu wacyigeliyo oo garaadka bulshada kor loo soo qaado kadibna loo gudbiyo aaradaas kala duwan sidii looga dhigi lahaa legislation ama sharci sidii looga dhigi lahaa loo gudbiyo yaa arrintaas sameynaa arrintaas waxa laga rabaa ma looga fadhiyaa waa xildhibaanada qaranka madaxda kala duwan ee dowladda hogaamisa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeya ayaa la rabaa inay arrintaas u gudbiyaan ama ka dhigaan horumarada kala duwan ee socda inay waafajiyaan. Nafsi Xuseen Cabdi, Shabelle TV.